sheekha magaciigu waa cabdirasaaq waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo sheekha marka lagu jiro salaada gaar ahaan sujuudda kadibna la akhrinayo subxaana rabbiyal acla wabixamtihi intaas kadib miyaan ku duceysan karaa afka soomaaliga ah jasaakallahu khayra alxamdulilah nacam haa waa lagu ducaysan karaa salaada gudaheeda ducadu way furan tahay bini aadam in lala hadlo iyo kalaamu naas ban bannaanayn ducadu luqadii lagu ducaysaba rabbi baa lala khitaabaya ama lala hadlaya waxa la weydiisanaya wax laga baryaya inay ducada la ducaysanayo carabi tahayna anu ma arag waxaa idii xadiidka ijmaac midna ma arag bal fuqaadii hore cajabka la macaamilo xanafidii u badan kutubtooda qaarkood waxay ku caddaynayaan inay bannaan tahay de wax diiday haddaan lahaynin ducana ay tahay waa la ogolaanaya bal fuqaha ibn shaafici wuxuu ogolyahay haddii arkaantii la akhriyay ee salaadaba aad carabi garan weydo tarjamadeeda inaad akhrido ogolyahay haddiiba arkaantii in la tarjamo markii uu qofkii kari waaya la ogolaaday ducooyinkii sunanka ahaa ilaahayna ku baryay goobtan ijaabadee ducada lagu aqbalayo inuu luqaduu garanaya ku baryaayay waxaan rajaynayaa wax xarajiya dhiba malaha wax qawaaci sharci u diidanaya garan maayo billahi tawfiiq mar kasta oo aan ducaysto nabiga calayhi salaatu wasalaam ma inaan ku saliyaa mise waa sunno wanaagsan jasaakallahu khayra alxamdulilah sunno weye markii la ducaysanayo in ducada gogol xaar looga dhigo in ilaahay la amaano subxaanahu watacaala kadibna nabiga lagu saliyo sala allahu calayh waali wasalam kadibna ilaahay la baryo waa gogol xaari wanaagsan iyo hordhac wanaagsan oo la sameeyo wey rabbi subxaanahu watacaala markaad wax weydiisanaysaa ilaahayna baray walilahi alasmaau lxusnaa fadcuhu biha nabigana alayhi salam wuxuu ina baray marar badan ilaahay in la baryo la ammaano magacyadiisa iyo asmaadiisa lagu baryo maruu arkay nin ducaysanayo horay ducadii u galayna nabigu wuxuu yihi ninkan wuu degdegay waxaa ku fiicnayd buu yihi in ilaahay ku salliyo ilaahay inuu ku xamdiyo oo ammaano kadibna nabigiisa ku salliyo kadibna ilaahay uu weydiisto laakiin waa sunno hadda ka tagtana ducada way bannaanta oo marar badan bay nabiga ka soo sala wasalam isagoon xamdi iyo waxba ka horreysiinin inuu ilaahay baryo badantay allahuma acinni calaa dikrika washukrika waxusni cibaadatika buu kudhibu akhri jiray adkaar ahaan ducana waa tahay billahi tawfiiq magaciigu waa maxamuud maxamed cali